Nabadgelyadu waa mid ka mid ah tiirarka nolosha ugu muhiimsan ee aasaaska u ah ummad kasta oo meel ku wada nool. Nabadlaani waa nololaan, kor u kaca dhaqaalaha, maamulka wanaagsan, helitaanka cadaalad qof kastaa ku naaloodo, tacab iyo tarantoodna midna ma suurto galeen haddii aanay nabadi jirin. Qowl suugaaneed, qalin iyo qoraalba waa ku qirsanahay faa'iidooyinka ay nabadda waarta leedahay, oo waa kuwii fanaaniin hore iyo kuwa iminka fanka ku jira oo u heesiyey nabadda ay ku luuqaynayeen heesa ay ka mid yihiin. warbixintan waxaan diiradda ku saarayaa inaan idiin soo gudbiyo sidee loo xoojin karaa nabadda, ama kor loogu qaadi karaa faa'iidooyinka ay nabadda waarta leedahay. Sidee loo xoojin karaa nabadgelyada? Balse inta inaan su'aashaas ka jawaabin, waa kuwama cidda laga doonayo inay ka qayb qaataan kor qaadidda nabadda si loo helo nabad waarta. Cidda ugu horreysa ee gacanta ugu weyn ka geysan karta kor qaadidda nabadda ama xoojinta nabadgelyada ayaa ah shacab kasta oo ku wada nool deegaan qura, ha noqoto tuulo iyo degmo, kaasi oo waajib ku ah inuu qof kasta iyo qoys kasta iyo qur kastaaba ay kaalin weyn ka qaataan kor qaadidda iyo xoojinta nabadda. Shacweynaha Soomaaliland ku dhaqan waxaa lagu qiyaasaa 5 milyan oo ku kala nool degmooyin ama dhulal kala duwan, kuwaasoo ku wada naaloonaya muddo 7 sannadood ah nabad waarta, oo iyagu ah marka taale laga yimaado bulshada keliya ee ka jawaabi kara su'aasha ah sidee loo xoojin karaa nabadgelyada ama kor loogu qaadi karaa. Noo suurta gashay inaanu booqano gobollada Soomaaliland kuwooda ugu tunka iyo taariikhda weyn, nagoo shacweynaha gobollada Ceri, Gaabo, Togdheer, Saaxil, Awdal iyo Murudi Jeex. Weydiin doonaa su'aalaha: sidee loo xoojin karaa nabadgelyada, sidee loo heli karaa nabad waarta, isla markaana kor loogu qaadi karaa? Halkan waa bartamaha gobolka Murudi Jeex, ahna caasimadda Soomaaliland, oo muddo 7 sannadood ku dhow nabadgelyo ahay. Waxaanan dadweynaha caasimadda weydiin doonaa su'aalaheenii ahaa: sidee loo xoojin karaa nabadda, sidee loo heli karaa nabadgelyo waarta, amaba kor loogu qaadi karaa? Haddaan nabadweynada aanna noolaan karimaysa. Halkana waa gobolka ilbaxnimada iyo xadaaradda ee berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan iyagana mar kale ii suurto gashay inaan mikrofoonka la dhex qaado, weydiiyana aragtidooda ku aadan sida ugu fudud ee kor loogu qaadi kara nabadgelyada si loo helo nabad waarta. Waxaan u leenahay qarannimadiinna iyo nabadgelyadiinna inaan wada ilaashanno. Dadweynaha ku nool magaaladii lagaga dhawaaqay Soomaaliland, ahna hooyada ay ka aasaasantay Soomaaliland, ayaan iyagana weydiiyey su'aalaha ah: sidee loo xoojin karaa ama kor loogu qaadi karaa nabadgelyada? Hadleen ee nabadgelyada ahaa waanu ku taageersanahay. Bulshada ku dhaqan magaalada Ceri, Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaan hadda iyagana isku dayi doonaa inaan dadweynaha ku nool gobolkaasi ugu ballaaran Soomaaliland weydiiyo: sidee loo xoojin karaa nabadda, kor loogu qaadi karaa, loola heli karaa nabadgelyo waarta? Meel wanaagsan buu joogaa gobolku. Nabadgelyada lagu daaqayaa, nabadgelyaa lagu hurdaa, cid walba nabadgelyadu waa u dan. Halkana waa gobolka aqoonta iyo albaxnimada ee Buurame, dadweynaha magaaladaasi ayaa cabiri doona fikirkooda ku aadan nabadgelyada sida loo xoojin karo, iyagoo ku salaynaya aqoontooda maadaama uu gobolkani yahay gobolka aqoonta. Cidda ugu muhiimsan, uguna mudan, kana mas-uula 7 sannadood ee Soomaaliland nabadda ku haysatay, isla markaana cidda ugu adag ee gacanta ugu weyn ka geysay xoojinta nabadgelyada, kor qaadideeda iyo xoojinteeda, ayaa ah ciidamada kala duwan ee qarankan Soomaaliland uu ku faano, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalo kasta, meel kasta iyo madal kasta oo Soomaaliland leedahay. Nabad ku soo dabaala. Ciidamadani kala duwan ee Soomaaliland, oo ah mustambeedka ugu awoodda badan Soomaaliland, isla markaana kuwa ka mas-uulka ah inay shacweynaha Soomaaliland hurdada si fiican uga bogtaan, ilaaliyaan sharciga u yaalla qarankani, muwaadin kasta oo qaldan qabtaan, ka laga qaldan yahayna xaqiisa u raadiyaan, isla markaana gaarka ka haya guud ahaan dalka, gaar ahaanna xuduudaha ay Soomaaliland la wadaagto dalalka ay jaarka la tahay, ayaa ah tiirka ugu muhiimsan ee ka qayb qaata adkeynta iyo xoojinta nabadda si loo helo nabad waarta. Waana kuwa ka mas-uulka ah madax iyo mijo, miskiin iyo mulkiilaba, madaxweyne iyo muwaadin kasta. Nabadgelyada
dibadda iyo gudahaba een balan baan tii qaadnay inaan ilaalinno ana Soomaaliland waxaan leenahay waxaanu hayno waxaanu haysan nabadgelyo waxaanu ku faalnaana waa nabadgelyo waxaanu ku ganacsanaa waa nabadgelyo waxaanu ku seexnaana waa nabadgelyo waxa salaada lagu tukanaa waa nabadgelyo een waxa weeye ma aha marka in nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland aynu mudnaan ugu xeeran badankeeda kaga duwanahay inta Soomaaliland dibadda loo taagay dawladnimaduna taaba gelin dalkuna la daalaa dhacay dhibaatooyin badan waxa cid kasto arin isku qabata nabad ka fogaato oo colaad daba dheerata dhaxmaran xal u heli jiray kana garnaq jiray odayaasha dhaqanka oo ah muwaadiniinta xilalka iska saaray ama sababtu waa inay Soomaaliland halka ay maanta taagan tahay soo gaadho iyagoo xitaa qaarkood u samreen si ay nabad u helaan xaalada qaraar oo qallafsan oo aanay dad badan u dulqaateen taasi oo ah inay qaarkood waalidintood oo la dilay ka samraan kana door bideen nabad waarta oo ah mid ka mid ah horumarada ay Soomaaliland ugu faanto dalalka jaarka la ah iyo dalalka kale ee adduunka ba subu leeyahay ayuu tusayga saar uu darroorinta iyo maryaha ee kaga dhacay horti daruurti in aad roobkinahay ayaa baraagimo jirto ee loo siday xoolii kolki xoolii loo siday u geeli siiday ee haanta doorka la cararay ee arigii la siiday ayaa la dhawaa goortaynu la eeganayay halkan soo baxay baan in warwariyo xabad ka bixiya war ma ninka daruurin in loo quudi waayay xabad quudna mise haddaan ma ka dilo abahay miyaan helayaa waa imanaya ninka isagaana abba ka dhiganayaa يا أحمد كبحي نمكن نوغو وينا أيا إلان ونعصن ولا لسلا هو كافلا كي كلا يلو والله إساقاي نكاك تشوغ طاهر عبد الله إساقاي نكاك تشوغ كوين صادر إنا حق ما هاي إلا ونوح ممي إنن كانوا إساقا تلدي نكاك تشوغ قريبان حمد كبحي قريبان الله ورابن الله حرين horeyo biyihii la dhaamiyay iyo kulkii usha laga dhigaa jarmadayadii iyo dabkayagiina lagu celiyay wankii naloo qalaa naloo kaan waxaa la nooc alfaanu ka cunay waanu iska seexanay waa baraysanay waagu markuu baryay baa uu soo baxay shaahan iyo waxaas ma jiraanoo lama yaqaan geeli baa caanaha xoor ku duulaya qurug naloo keen kolkii aanu tag weyne geel kala dareeray ayaan isagii u yaab waxaan ihi awow waxaanu u soconnay kolkii hore inaanu ku dillaah xabadda qoryahaa noogu jiray kolkaa daruurintii noo quuli weydaan ana xabaddii ku quuli waayay imakana waxaan isu rogay inaad kaa guursadaayood inaan isiisa aabbay noqoto uu argagaxo wuu nahay madaxu in salaaxo u dhunkaday wuxuu yidhi waa ku siiyey inantii inantaa yar ee imika naaskuun laga daayo malaa laba jiriyo wax ahayd ayaan joogto inantii waa ku siiyey inta aqalkeeda aanu galaan doonayaaba haaga kale waxba ka dooni maayo aqalkaan galaan doonaya waa ku siiyey buu qorigii iga qabaanay xaasha buu inantina waa inanyar inantina waa inanyaroo laga jir waxaan ku ballan qaadayaa adoo ama dhinta ama fasaxa maaha inaanan anigu nin kale siinin baan kaa ballan qaadaya qorina imika kaa qaadi maayo qorigii isan kaa qaadi maayo waan ku siiyey sidaa beeshii ku wargeeyo xaalu ku noqobuuraa ballan baan kuu qaaday dahabka suuqyada ku sharaxan lacagaha laamiyada waran ee aanay ka agdhoweyn saldhig booliis lana xirin qufulkana la saarin oo mamnuuc ka ah dalal badan oo dunida ka mid ah weliba kuwooda ugu awoodda badan ayaa ah tusaalaha indhahaagu qabanayaan
kuwaas oo markiiba qof kasto oo Soomaaliland cagaha soo dhiga oo kalsooni ka qaadanayo inay tahay dal ammaan ah, nabadgelyo ah oo lagu noolaan karo ama nolol ka suurtoobi karto. Nabadgelyada darteed Soomaaliland waxa ka dhacay doorashooyin tiro beelay, waxa xilalka isu beddelay madaxweynayaal badan kuwaas oo badankood ay shacabku soo doorteen, waxaana madaxweyne kasta markii waqtigiisu dhamaado si nabad ah qalbi fiican ugu wareejin jiray. Madaxweynaha ka sii dambeeyay shacabku u soo doorteen inuu shaqadii qaranka halkaasi ka sii wado. Waana kan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ah madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland soo maray, isla markaana ay dadka Soomaaliland u aqoonsan yihiin inuu horumar dhan walba taabanayo oo nabadgelyadu kow ka tahay gaarsiiye qarankani. Oo xilka ku wareejinaya madaxweynihii Soomaaliland soo mara Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, weliba madaxweyne Daahir Riyaale markii uu xilkani ku wareejinayay uu hadal taariikhiya madashani ka jeediyey, hadalkaas oo odhanaya waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonaayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulaayo sinaan iyo cadaalad. Inta aan xilka hayo taariikh gobonimo inaan wada ilaalinaan u baahanahay. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta ul iyo diirkeed baa inoo ballana ul iyo diirkeed inaan madaxweynaha la doortayna inaan iswada barbar taagno oo aan la shaqayno oo ku kaalino hadduu Ilaahay idhaahdo. Inay sidani dhacdo waxa kow ka ah nabadgelyada ay Soomaaliland haysato waa arrinta shacabweynaha caalamka ku nool ku noqotay ama kaabka in dal yar oo aan dunida laga aqoonsanayni si nabadgelyaha u qabsadaan doorashooyin madaxweyne, mid baarlamaan iyo mid golo deegaan, iyagoon caalamka wax caawimaad ka helin, halka dalkii ay ka farcameen ee Soomaaliya la odhan jiray ay weli la daala dhacayaan xaluhelidda dagaal la ragaadiyey, iyagoo aan weli maalmo isku xiga anay awood u yeelan inay shacabku doortaan madaxweynaha ay rabaan iyo nabadgelyo waarta. Waa kan mar kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo wixii uu qarankani u qaban kariyay qabtay, gaarsiiyeyna horumaro badan markii waqtigiisu dhammaadayna xilka si nabadgelyo ah ugu wareejinaya madaxweynaha hadda talada dalka Soomaaliland haya Muuse Biixi Cabdi lana dardaarmaya. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Waxaan shacabweynaha Soomaaliland ugu baqayaa gudaha iyo dibadda meel kasta ay joogaan inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qaranimada iyo qadiyadooda, inay rabitaankooda ku muujiyaan cod dheer iyo cod midaysan, inay adkeeyaan midnimo iyo wadajirka dhexdooda, isla markaana la isugu dulqaato kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed ee jira. Isku soo wada duubo qof kasta oo qalbiga ka weyse qaba waa qirsan yahay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.